بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أرديد ملك استوعد نجلا سعتان هي وقتك استوعد نلا سعتان ومركلة هي معني سلامان حسن ديرية هي عشرة إني إنجليش أونلاين كأجارهان قيبت إني زيرو قاعد لوجد نسي أرديد سيد الله قرا لو سيد الله قرا لو أخريو لوجو هذا لوجو دواقو هي جرامر كلوقة إنجليشية dadka ay zero markay maqlaan waliba dadkeena Soomaaliyeed every moodan laakiin ay zero wa foundation ka koors lagu xirayo ama hore u soo baro ama ku cusbo wa koors adiga ku anfacaya oo ah in aas-aaska lagu xiro kooraskan inta badan wuxuu idinka yimaada kulliyada Del Professional College ay ku taala magaalada Hargeysa kulliyada Del Professional College waxaad wax uga baran kartaa laba hab hab online ah adigoo gurigaaga jooga ama xafiiskaaga meel kasta iyo waqti kasta iyo hab offline ah oo aad haadir karto kulliyada oo ku taala magaalada Hargeysa. Kulliyadu waxay qaadanaysaa classes cusub oo isugu jira bilow iyo dhaxdhaxaad. Hadaba hadii aad jeceshahay inaad barato, la soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda si aad xog buuxda u hesho. Way. English course 0. Maanta lesson 43. Waxaan ka hadlaynaa darsigeena 3-4aad. Waana dialogue wada hadal. What is the matter with you? Maxaa kugu dhacay? What is the matter with you? Maxaa kugu dhacay? I am rather sick. Waan yara xanuunsanahay. I am rather sick. Waan he yara xanuunsanahay. What's ailing you? Xagee laga hayaa? What is ailing you? Xagee laga hayaa? Xagee ku xanuunaysaa? I pain all over. Korko dhan baa i xanuunaya. I pain all over. Korko dhan baa i xanuunaya. Did you contact? Ma la xiriirtay your doctor, dhaqtarkaagii? Did you contact your doctor? Dhaqtarkaagii ma la xiriirtay? I have an appointment. Balan ayaan la leeyahay with the doctor. Dhaqtarkii balan ayaan la leeyahay. I have an appointment with the doctor. Dhaqtarka balan ayaan la leeyahay. Take care. Ka taxadir. Take care. Ka taxadir about your health. Caafimaadkaaga. Take care about your health. Ka taxadir caafimaadkaaga. Bal casharka qaybtiisa kale aynu gudubno. Okay. Markii la yiri ka taxadir caafimaadkaaga waqtigii uu weydiiyay what time is it saacadu waa imisadii what time is it ama waxaad dhihi kartaa what is the time what is the time waa maxay waqtigu I think waxaan u malaynayaa it is inay tahay 9 o'clock sagaalkii 9 o'clock sagaalkii 2 o'clock labadii 10 o'clock tobankii 11 o'clock kooyo tobanki 7 o'clock todobadi okay british ki sidaas u sheega laakiin mareykanku ka duwan yahay wuxuu leeyahay bas it's 9 it is 9 o'clock o'clock iyo wax kuma daro waa sagaalkii are you sure ma hubta look it again bal mar kale ta eeg look it again bal mar kale ta eeg sorry waan ka xumahay it is wa 30 sodon ama half bar Basti oo ay dhaaftay 9 sagaalkii waatan it is half wa bar basti oo ay dhaaftay 9 sagaalkii britishku markuu saacadda sheegayo daqiiqadu ka bilaabi basti u dhigi kadib uu saacadda sheegi sida halkan ku cad it is half ama it is 30 mid ka dareebtid de it is half wa barki basti oo ay dhaaftay 9 sagaalkii it is half basti 9 waye mareykanku laakiin isagu basti basti ma yiraahdo wax meesha ku qoran oo akhriya muxuu leeyahay it's 9:30 it's 9:30 waa sagaalkii iyo barkii it's wrong waa qalad it is wrong waa qalad it is saacad wa it is saacad wa haye saacadani waa 10:15 rubac la rubac ay la'daha laga bilaabaya maxaa la leeyahay quarter waa rubac to excuse me quarter to halkaas aan soxo quarter to waa rubac oo ay dhiman tahay xagee ka dhiman tahay to 10 excuse me halkaas saacadda markaan fiirino waa 10:00 oo rubac dhiman soomaa waxaa laga hadlayaa marka rubaca iyo 10:00 sagaalkaba meesha kuma jiro waxaa la leeyahay it is quarter rubaca waxaa la yiraahdaa quarter haddaad rabtidna 15 waad dhigi kartaa it is quarter waa rubac to oo ay dhiman tahay 10 tobankii okay marka britishku uu dhiman leeyahay wuxuu adeegsanayaa to laakiin mareykanku waxba kama gelin isagu wuxuu leeyahay 9:45
وحماشي كو قرن واخرين هيا هل كان مركا وحان كو فهمني سدح قاب او لو شيغا ساعده ساعده مركا اي بوخدو وحا ليه اتس 9 اوكلوك 10 اوكلوك 2 اوكلوك اي وخي لميدا ساعده مركا دافته وحنا دقيقتها لغا هور بلاابيا مركا بريتشكا لغا حدلايو هاف وبر باستي او اي دافته 9 سغالكي مركا اي ديمانتهاينا وحا ديمان اي وخا لغا ديمان يها لغا حدليا ما خا ليه كوارتر وربع 2 او اي ديمانتهاي 10 tobankii ama 4 saac sida aad u taqaanaba okay halkan fiiri marka 3 saac aan qoray 3 saacadood midi waa 2dii duhurnimo midi waa 2dii iyo rubuc midna waa 3dii oo 10 dhiman waxaan rabaa labada habba inaan ku sheego habka britishka iyo habka mareekanka habka britishka yara adag isagaan ku hormaraya what time is it waa imisadii saacadu it is 2 o'clock waa 2dii it is 2 o'clock waa 2dii okay tanna maxay tahay waa 2dii iyo rubuc britishku muxuu dhahaa rubucu ka bilaabaya wuxuu leeyahay it is quarter waa rubuc past oo ay dhaaftay 2 2dii rubuc ayay dhaaftay 2dii waa yahay tanna waa maxay waa 3dii iyo 10 dhiman muxuu yiraahdaa britishku 10ka iyo 3dii uu ka sheekeynayaa wuxuu leeyahay it is waa 10 10 2 oo ay dhiman tahay 3 3dii mujadda marka markay dhiman tahay inuu tuu adeegsanaya laakiin mareekanka bal u fiirso what time is it hadii la dhaho it is 2 walaabadii what time is it 2:15 oo kala akhrinaya 2:15 what time is it 2:50 ilaa ma kanta ni shan noqoto 2:55 uu leeyahay o'clock o'clock iyo tuu tuu iyo waxaas kuma darayo aan ku celiyo mareekanka what time is it 2 what time is it 2:15 what time is it 2:50 inaad fahanteen aan filayaa labada hab waxa fudud kan mareekanka laakiin waxaad isku daydaa kan adag inaad barato saacadda marka aad sheegayso o'clock aad leedahay saacadda markay dhaaftay daqiiqadaha ka hor bilaabi baasti aad dhihi saacadda aad sheegi saacadda markay dhimantahay waxa dhiman aad sheegi tu aad dhihi waxa laga dhiman yahayna waad sheegaysaa waxaan filayaa darsigaas inaad si fiican u fahanteen waa macalin salaaban xasan diri oo idinle inta aynu darsigan darsi lamada ku kulmi doono assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh